hablaha uu leeyahay way ooyi doonaan inaanay ooyin, kuwa uu leeyahay waa laga ooyina inaanan ooyintooda ku faraxsanayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, khayrta sharafta leh meel kasto aad joogtaan soo dhawaada. Hadda dhowaan waxaan idin sheegay in aan soo wadno program ku saabsana odayaashii dhaqanka dhanka Cabdi Ciise Cajuun. Waa arrintii safiitus waxaan wulid aan daba taagannahay. Yaa mataqana waxa ay jawaab celin ay ka sameeyeen jawaabtii ka timid maalin dhaweyd ee halka ay kusoo gudanay shalay maydaraad idin iri. Waxaa hadlay aadna u jeediyey iyo walihan jawaad wada socoto odayaasha ka socda dhanka safiya tusmo arrin badan mataqana ay ka hadleen ay miiska soo saareen, balse odayaashan ayaa mataqana haddana maanta jawaab mataqana kale mataqana ayaa bixiyey. Marka odayaashan hadalkooda mataqana waxa u egyahay hadal aan halka nafteeda ay kusoo gudbinay laba maalin ka hor kana horreeyay jawaabta ay bixiyeen odayaashii safiya tusmo ee ahaa in markii miiska la isugu yimid in odayaashii safiya tusmo ay sheegeen dhaheen gabadhayada meeshii lagu ceebeeyey in la raali geliyaan rabnaa, waxaan doonaynaa oo kale in gabadha magteeda mataqana la bixiyo. Waa wax waafi u ahaa, laakiin ay odayaashii kale dhanka Cabdi Ciise ay ku xeeraan dhaheen waxaan doonaynaa gabadha meeshii lagu bixiyey iyo weligi bixiyey iyo sheekh Mihiri in loo keeno. Marka intaana loo keeno kadib wixii kale mataqana waan ka hadli karnaa. Arrinta oo mataqana khilaaf abuurtay laguna kala tegey, saasaa mataqana sheegnay. Kadib odayaashii safiya tusmo ayaa mataqana noogu xigay. Hadda odayaashu mataqana waxa ay sheegeen ka socda dhanka Cabdi Ciise Cajuun in arrinta sidii aan ku sheegnay hore in mataqana ay ahayd odayaashu inay wada kulmeen ay ballameen khilaaf soo kala dhexgalay dhanka safiya tusmo odayaashii ka socday. Taasi marka ay dhacdayna mataqana ay dhaheen annaga isku noqoneyno, kadib waa idinku soo noqon doonaa. Arrinkii ku xigayna uu ahaa arrinkan ay mataqana ay keeneen social mediaha ee ahaa in mataqana odayaashii laga hoos qaadi waa wixii mataqana ay la yimaadeen. Bal wax yar aan isla yar daawanno codka odayaasha. Shirkan jaraa'id oo aanu u qabanayno shir jaraa'id oo ay qabteen odayaal dhaqana oo noo yimi oo nooga yimi beesha Samaroon. Run ahaantii shirka jaraa'id oo saxaafadda ay u gudbiyeen ayaanu damacnay annaguna inaanu jawaab ka bixinno, sababtoo ah anigu marka ugu horreysa hadda walba shaqsi baan ahayo, weli maanta ka hor maan soo fadhiisan midiyah, welina maan ka hadlin. Laakiin waxaa nagu kallifay inaanu ka hadallo shirkii jaraa'id ay qabteen nimankii noo yimi, taasoo ah sixun wax u sheeg, sixir ka daran. Waayo sababtu tahay haddii si aan u wada hadalay ay u dhigi lahaayeen kamaanaan dabannimaadneen, waan u dayn lahayn. Waxa weeyaan waxay meel kaga dhaceen kulankayagii iyo usimaatinkayagii aanu isu nimi iyo shirkii aanu qabsanay ee dhaqanka beesha. Waxaa dhacday inay noo yimaadeen nimankaasi, nooga yimaadeen Buurame, aanu ku qaabilay Hargeysa annakoo madax dhaqameed koobana oon ka koobnayn markaa Garxajis iyo ciida galatoona, laakiin qabiil ka sokeeya ah oo qoysa. Sida ay sheegeen iyagu waxay sheegeen inay la kulmeen qabiil intaa ka ballaaran oo ciida galaweyne ah, waxba kama jiraan, waa waxyaaba caaqil jaamac yidhi, wax allaale wax ka jiraa ma jirto. Markay noo yimaadeen annagu waxaanu u dhignay gogoshii ay lahaayeen iyo xurmada ay lahaayeen iyo suuriyadii, intaba waanu isu raacinay, waanaanu ajiibnay dalabkoodii ahaa inaan u soo fadhiisanno. Markaan u soo fadhiisannay waxay noola shir yimaadeen qodobo dhowr ah. Qodobada dhowrka waxaa ka mid ahaa inuu inankaasi inantaa qabo oo uu meher uu ku qabay soona bandhigay iyo wixii gurigooda ay ku sameeyeen uu dibadda u soo saaray. Markaanu annagu baadhnay aanu hoos u eegnay aanu arrinkaa gun iyo baarba ka soo baadhnay, waxaanu hayno qabitaani oo inankaasi inantaa uu qabo ma jirin. Markaanu taa ay noola yimaadeen aanu aga jawaabnay inaan inankaasi markii aanu baadhnay hawsha ay noo muuqan weydaan oo arki weynay in ay maaragtay wax uu dibadda soo dhigay aanu jirin, waxaanu go'aansanay inaanu jawaabta siday ahayd u siino. Waxaanu nidhi arrinkaa ma hayno annagu xaggayaga. Haddii xaggiina caddayn ka haysaan oo wax caddayna aan haysaan,
oo meherka aad sheegaysan meherku shuruudu leey wali baa inanta bixiya wadaad baa meheriya shuhuudu yeesha intaaba soo bandhiga baanu dhig markay noo yimaadeen waftidi uu suldaan salaaban hoggaaminayay arrinka way soo bandhigi karaan wax adeyna way u waayeen suldaan salaaban wuxuu cadeeyay inaannu kula soconin arrinkan ay inamadu ka hadleen amba odayaashu ay u socdeen oo wuxuu beri ka noqday inuu ka garamo inuu ka doodo kulamana socdo uu yidhi markay intaasi dhacday wuxuu siiyay odayaal ayaga ka mid ah markaanu annagu jawaabta bixinay ayaga dhexdoodii ayaa isqabsaday way isdileen golaha gudihiisa bay isku qabsadeen arrinkii suldaan saleeman soo jeediyey oo ahaa inuu asagu xalka ay u dhiibaan maadaama wixii uu fashilmay oo wax aday la iman waayeen way diideen waana ku gacan saydheen fiiri arrinta qaabkii hadda aan u sharaxinay mataqaanaa ayay ku saleeyeen in mataqaanaa ballantu ay ahayd in la isku soo noqdo oo iyaga mataqaanaa is soo xaliyaan balse waxa ay sheegeen in arrinta iyada ah aysan dhicin bal mid kale oo ka mid ah iyagana isla odayaasha laftooda isagana bal aan aragno fikirka uu ka qabo arrintan iyada ah waxaanu nidhi wax soo caddaysta annaga cid waliba wayna qaban kartaa soomaali baanaanu u sheegaynaa annagu waxaanu u sheegaynaa oo kale niman reerkan ay ka hadlayaan aad baan ugu han weynahay ee la yidhaahdo makaahiil waxaanu leenahay arrinka arrina qabta ma aha idinkaanu idinka sugaynaa jawaab waxaanu leenahay marka ay ka hadlayaan maxay ahaytooyeen inanka dee wax soo caddaystaanu nidhi caddaan baanu doonaynaa markii caddaankii ayaan baanu ka sugaynay halkan ay leeyihiin sidaa u sheegay ninkaa iga horreeyey waxa weeyaan iyagaa dee mudici ahaa mudicina dariiqa uu leeyahay waa la yaqaanaa annagu marnaba umanaan jarin cid walibana wayna qaban kartaa annagu soomaali weyn oo dhan baanu u sheegaynaa annagu arrinkaasi inaanu waxan qabto inaanu ahayn marka waxaanu leenahay halkan ay leeyihiin arrinka dee markii hore shaqsi baa laga hadlayay waxaanu leenahay annagu meel bay kaga dhaceen dee qaran dhan bay meel kaga dhaceen nimankan hadlayay iyadoo aanu arkaynay ninkan hadlaya inaanu dhaqanka waxba ka aqoonin uu si uu sheegtay inuu dhaqan yahay ayaanu arkayna waayo qofka dhaqankii dadkoo dhan buu dhexeeya uu matalaa marka waxaanu leenahay arrinkaasi arrin deena qabta ma aha halkanna dee lagama garnaqsadee dee garnaqsigu sidii buu inoogu yaallay waxaananu dee annagu halkan u soo fadhiisanay niman idinla garnaqsanaya iyo niman qabiil wax ka sheegaya niman cid wax ka sheegaya midna ma nihine dadweynaha soomaaliya waxaanu u sheegaynaa soomaaliya oo dhan inaanu arrinkaasi aanu arrin aanu dee ma garanaysaa markuu qofku wax soo caddaysto marka loo soo fadhiisan waayo taasaa la yidhaahdaa kaga bax annagu mar soo caddays baanu sugaynay inay arrinka soo caddaystaan ayaanu kolley waxaan filayaa in hadalkii odayaashu in aad si fiican aad uga bogateen arrintan iyada ah waxay u baahan tahay in xal waara laga garo insha allah xalna waa laga gaaray soomaali weyn meel kastoo aad joogtaan soo duceeya in mataqaana arrintan iyada ah sida dhaqsaha badan inay kusoo gabagabowdo bil barakaysan oo ramadaan ah ayaa caawa noo soo gelayso marka bishaas iyada fadligeeda waa in la iscafiya oo wixii mataqaana khalad ee dhacayna mataqaana dib loo saxaa intaasi baan kusoo koobaya programkan asaga ah daawadayaal intaan midkan midka xigo ku kulmayno nabadiino.